أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا الكيب مركز الدنيا دعالة ذلك جوكتان ومركة لي يبرنامج ديني تحانا هايت كلا سعوتين أيرو تيفي وبرنامج كيني سويال إيه سنجي وعد انت بضان كلا سعوتان أما تكاد هاتان تيفي غان أيرو تيفي وعينو انت كبسو التبينو وحيا وبضان أود أوتي الغبتان أما أد انت بضان حيسيسان برنامج كا سويال إيه سنجي مانتا وحان كسو غان دونا حبينتي أينو ugu magac darnay falanqaynta buugga la magac baxay maqaamkeennii muqadaska ahaa buuggaasi oo uu qoray qoraha weyn ee Soomaaliyeed Professor Qaasim Xirsi Faarax oo ku nool dalka Mareykanka. Buuggani waa buug lagu soo aruuriyey ama xambaarsan waxyaabo badan oo ah mucjisooyin iyo cajaayib ah oo inta badan dadka Soomaaliyeed ay geed dheer iyo geed gaaban buu fuuleen si ay u heli lahaayeen halka uu saldhigay. Buuggani ayaanu maanta faaqidi doonaa qaybtiisa koowaad. مدن قاسم قد مغلي ساسوما وامك مغلي يا فيصل خير الله اكسي وطبوك سلامي وهاقاق مدن قاسم وعنك بسو لبين يا ايرو تي في مر لباد كم عسبيت شاشد يا ايرو تي في سواسي ذاكو باد ايان وقليا سي اينو برنامج كا وصو كوبنو رنهانتي بوغان واحد ساد اركي وبوغ اد وغراوين وان لغا قيونين ووحبادان حمبارسن سواسي ذاكو باد وحاويان maxaa kugu dhaliyay qormada buuggan ku soo dhawow? Bismillaahi raxmaani raxiim. Qormada buuggan waxa igu dhaliyay horta mar hore oo 1995 ayaan waxaan bilaabay qormo aan ku baarayay qabaailka Soomaalidu waxa ay yihiin. Markii dagaaladii dhaceen oo qabiilka la sugayay ayaa qabiilkii Qudbiisi shaki iga galay waxyaalo badan aan arkay awgeed. Kadib qabaailkii baan baaray ayaan buug ka qoray waxaan qoray mudaabacad waxay noqotay markaa buuggaas oo la yiraahdo magac bixintii qabiilkeena. Marka waxaan baarayay qabaailadan baarayay kadib markaan sidaa aad u sii baaray haddana mid kalaan qoray oo ciwaankiisu yahay ma wax jiraa qabiilkaygu qabiilkaygu ma wax runa baan isoogaan ayaan haddana buug kale ka qoray. Markaa labadaa buug markaan qoray ayaan asalkii Soomaalida u baahday inaan qoro. Asalkii Soomaalida waan raadiyey markaan raadiyey oo meeshay ka yimaadeen baan raadinayay sidaan u dhahno ma African ma Ethiopian ka nimid ma Caraban ka nimid ma Indian ka nimid waxaas aan isweydiino su-aalahaas aan isweydiinayo aan baarayay. Su-aalihii sidaan u baarayay waxay ila gashay midna kamaana imaanine kulligood inagay naga yimaadeen. Marka ummadda adduunka oo jirta oo biniaadan ah oo dhan hadday caddahay hadday madowdahay hadday san weyn tahay hadday san kooban tahay hadday kuma adag tahay hadday kuma jirabsan tahay hadday gaaban yihin hadday dheer yihin kulligood waxay ka yimaadeen Soomaaliya asalkoodii oo waa caruurtii Soomaaliyeed oo warasadii Soomaaliyeed weeyaan oo adduunka kala kulantay. marka tixraaca buugga in aad qorto waxaa asal u ahaa markaad aragtay isirwalaaca bulshada Soomaalida haysta ee qolobo meel la gelinayo oo qofba qof uu dhinac u jiidanayo oo bulshadii ay isla'dahay ayaa kugu dhaliyay in aad soo faqdo taariikhahan guunka ah miya? Waa sidaas. Waa hagaag. Isla su-aashaasi koowaad, dad badan oo Soomaaliyeed oo waxaa jira run ahaantii ka faallooda sooyaalka ama soo jireenka ummadda Soomaaliyeed, dadkaasi qaarkood waxa ay ku dabaqaan aragtidooda ama sida ay jecel yihiin in uu nasabkooga ku arooro. Marka aad qoraalkan samaynaysay ama aad aruurinaysay, maad aragtay waxyaabo ku cajab geliya oo aad ku aragtay qoraayaasha ama dadka hal abuurka Soomaaliyeed oo meelo aanan laga filayn ku aruurinayo bulshada Soomaaliyeed? Meelo aan la filayn oo marka meelo aan u bogo inay sii fiican yihiin mase meelo ay la qaldan. Meelo qaldan oo marin habaabin ah? Haa, meelo qaldan oo marin habaabin ah waan arkay kuwa qoraya, laakiin marin habaabintoodu waxa weeyaan wax laga dabateyn karo oo sahlanba oo matalan waxay odhanayaan ayaga laftigood markaas kamaan kama ahayn badankood inay dhahaan oromaan kanimid iyo xaggan kanuuniyo meelahan inay yiraahdaan. Marka waa dadaalkoodii ma ahan ayaga dhammaan ay ku talagaleen
مثلا magaca soomaaliga marka la doonayo oo qolo dhahaan soomaali iyo waxyaalahaas ka yimid iyo waa dadaal juhdi bay iska samaynayaan, laakiin ijtihaadkoodu ma noqon ijtihaad saxa oo munaasib ah. waa hagaag waa ka sii gudbaynaa su'aasha labaad ee barnaamijka ayaan u gudubgelaynaa. cutubka labaad barnaamijka waxaa jiro qodob odhanaya buuggan waxaa laga tixraacay cimilada, bal qodobka ku soo dhawow qaabka cimilada looga tixraacay iyo sida ay wax u yihiin, bal ku soo dhawow cimilada mise cilmiyada? cilmiyada salaali aho cilmiyada ha okay. Marka cilmiyada aan ka taraacay buuggan, waxaa jirta sideedaba marka cilmi baaris la sameynayo, cilmi baaristu waxay leedahay xeerar iyo qawaaniin ay ku socoto. Marka xeerarka ay ku socoto yaa waxay kala yihiin qaar in macnihii la yiraahdo waxay ku salaysan tahay cilmi hebel cilmi baaristan, qaarkan marka qaabka la dhaho research methodologyga oo kaleeto, matala in la yiraahdo haddana ama waxay ku salaysan tahay qaab ah baaris toos ah oo empirical research Englishka la dhaho, ama baaris buugaageed inay tahay oo maktabadaha laga baarayo, ama baaris eegmo inay tahay. Siyaabahaas dhan baa lagu eegaa, haddana hal cilmi yaa xoogga la saaraa ama laba saddex cilmi. Markaa kadib waxaa hadda baryahan dambe caan noqotay in waxyaalahaas waxaa la ogaaday inay wax gaabis ah yihiin oo meel keliya ku wajahan. Markaa waxaa la dhiirigeliyaa wax la dhaho mixed methodology, isku qas nidaamka qorista iyo nidaamka cilmi baarista oo mixed ah, oo haddana interdisciplinary mixed isku qas ah iyo interdisciplinary cilmiyada oo la isdhexgeliyo. Marka cilmiyada oo la isdhexgeliyo oo haddana lagu xoojiyo cilmiga laga helayo dadka asaliga ah, dadka reer baadiyaha ah ee xaafadahooda iska jooga, waa aad hadda baryahan loo tixgeliyaa oo waxaa la yidhaahdaa indigenous knowledge, dadka indigenouska ah ee asalka ah in ayagana cilmigooda la tixgeliyo wax ay hayaan. Intaas baa marka isu keenkeenay cilmiyadaas. Waxaan filayaa buuggan maxaato in cilmi oon ka tixraacay weli ma arag buug intaasoo cilmi isu keena. Waxaan tixraacay cilmiyo isku dhan ilaa soddon cilmi, soddon nooc oo cilmi oo kala duwan ayaa isu keenay, markaana oo ku jiro cilmiga indigenouska ah oo dadka asalka ah waxay yaqaanaan la weydiinayay waxay og yihiin. Cilmiyada masalan cilmiga haddaan ballaariyo waxaa weeyaan waxaa ugu horreeya cilmiyada masalan cosmology cilmiga la dhaho, geology, anthropology, genology, cilmiga la dhaho palaeoanthropology lyanthropology cilmigaasoo dhahaa, waxaa ku xiga cilmiga kinesiology, cilmiga ontology. Cilmiyada hadda haddaan fasiro macnihi waqti bay qaadanaysaa. Kinesiology oo kaleto cilmiga barashada noocyada xoolaha iyo ugaadha iyo waxa zoology, zoology cilmiga zooga, sociology, biology, ecology, mythology, cilmiga mythologyga iyo theology, theology oo marka diimaha ah. Cilmiga waxaa ka socda sidoo kale historyga, population studieska, waxyaalahaaso dhan. Waxaan aad marka u taabtay cilmiga indigenouska marka ingiliiska haddaan sheegay aan ku jirin, iyo cilmiga theologyga. Indigenouska waa marka dadka asalka ah marka laga ogaado waxa ay aaminsan yihiin, maxaa ka run ah, iyo theology oo diinaha ah. Marka diin oo dhan weeyaan waxa la diin sheegta, hadday tahay diinaha kutubta samaawiga ibraahimiga, hadday tahay zoroastic kuwa la dhaho, kuwa indian religions hadii la dhaho, kuwaasoo dhan baa baaray. Waxaad ku bilowday mudane wax badan ayaad baartay. Waxaad ku bilowday isku dhafka cilmiga asluubaysan in laga bilaabo oo loo noqdo dadka ab ogaaga ah ama dee asalka ah oo Soomaalidu mararka qaar ay tiraahdo ab laga soo gaad iyo oday ka sheekee. Marka dadkaasaad ka bilowday inaad noqoto adduunkiina hadda wuxuu u guuray
in dadkaasi si dhaba loo wareysasoo sidaa maa sidaad hadalkaagu dhigtay. Qad fiican khayr Allah ku siiyo, waa lo qad fiican baad ku qortay, qof ku sheegtay. Waa hagaag marka maadaama intaas oo cilmi oo wax lagu baaro kii dhulka kii dadka kii dhalashada kii xayawaanka kii duurjoogta kii lafaha cilmi diimeedkii wixii dhan marka aad ku baartay siday isu waafaqeen isirka ama jaadka soomaalinimo guunimadiisa ama inta uu jiray bal siday isu waafaqeen ku soo dhawaa markale. Waxay isu waafaqeen waxaa jira matalan marka cilmigaas oo asaliga ah aan ka fiirno abka ah oo waxaan ogaaday baaritaanadii aan galay baa hal mid oo ugu horreysay waxay ahayd waxaan nasib u yeeshay horta in aan tago macnaha hal mid baan cilmibaaristayda waxyaalaha igu soo dheliya ay ka mid ahayd waxaan ogaaday hooyadii ugu horreysay aan kasoo tartamay Xawa iyo aabihii ugu horreeyay Aadam ayaa xaggay joogeen laysweydiinayaa. Markaas waxaan nasiib u helay in aan dul istaago saddex qabri oo saddexda qabri oo layiraay Xawa ku aasan saddexda qabri mid waxa uu ku yaalaa dalka Jedda oo wafdi aan anigu ahaa dalka Sacuudi Carabiya ee magaalada Jedda dalka Sacuudi Carabiya magaalada Jedda ayuu ku yaalaa oo Jedda macnaheedu ay tahay ayeeyo magaalada magaalada lagu yiraahdo. Marka anoo wafdi halkaa la geeyey waa la isku istaajisay waa arkay. Mid kale waxa uu ku yaalaa dalka Sri Lanka magaalada la dhaho Sri Bata ayuu ku yaalaa buur dheer oo meel ku taala. Ayagana halkaas waan tegey aniga oo markaa arday Malaysia ka ah waan tegey oo maxay tahay aan siyaarada u tegey oo halkaa lagu soo siyaarinayay ayaa Xawa. Marka ayaguna waxay soo istaageen halkan ay Xawa ku aasan tahay Sacuudina xaggii soo istaageen. Intaa iyadoo ay tahay ayaan dib waxaan ka soo xustay markaa ka hor ayaan waxaan dul istaagay qabri ku yaala magaalada Baydhabo iyo buuraha kale dhexdooda meel Bandarqaasim la yiraahdo oo ay dadka halkaa degan maaragtay abka soo gaarka ah ay ku siyaataan qabrigii ayay Xawa ilayan halkana ku aasan tahay iyaduna daliilahooda ay haystaan. Markaa saddexdii qolood aan isla fiiriyey markaasaa waxaa ii soo baxday saddexduba waa saxsan yihiin hadda waa saddex kala tog corner laakiin saddexduba waa sax. Waxaana ugu saxsan kuwa Soomaalida ah oo Baydhabo agteeda ah. Marka waxay ku saxsan yihiin saddexduba markii hore dhulku wuu isku deganaa iyagoo hal meel wada degan ayaa daadkii waxaa la dhahaa daad xoortii weyneyd daadka la yiraahdo ee Nabi Nuux calayhi salaam xilligiisii dhacday baa daadkaas baa wuxuu sameeyey hal mar dhulkii kala tuuray. Markaasaa Sri Lanka iyo Indiyada aan maqaanaanta waxay ku dhacday koonarkaa tu biyihii baa hoostay kasoo daxeen biyihii markii hoostay kasoo daxeen dhulkii burburku u kala baxay burna wuu go-ay marka xaggaas daad xoortii u raacay burna meeshii sii uu yaro joogay wax weyn ma sameeyey waa Soomaalida. Bur kalena waxaa dhacay badda cas marka ayuu in yar sida u gacay waxba iskuma jiraan oo labada meelood waa labada meelood oo maaragtay dhowr naar raac ah maka iyo marka la qeybiyo iyo Soomaaliya. Marka intaas markaan ogaaday waa hagaag halka aad tiri buur xakama iyo Baydhabo magaalada udhexaysa meel u dhexayso dadka halkaa ku nool iyaguna way aaminsan yihiin abooto Xawo ama ayeeyo Xawo inay halkaa ku aasan tahay. Waxaa jira oo ah halka cad oo aqoon-yahanno badan oo Soomaaliyeed sida aqoon-yahanka la yiraahdo Professor Maxamed Mukhtar oo Mareykanka wax ka dhiga oo kale uu sheegay in ay jiraan buur haybe lafteeda in ay ku yaalaan aqallo la yiraahdo Abka Eedhan iyo Obay Xaaw Gurusheegu, yacnii gurigii Xaawo iyo gurigii Aadam ayaa degan ayay leeyihiin ayuu leeyahay mudanahaasi. Meesha waa qalday buurha kama waa isaga iga saxsan waa buur haybe waa sax ilmaha hadalku ma jiro. Halkaa markaan kasii gudubno halka kale aad tiri fuf baa ku dhacay dhulkii oo daadkii weynaa uu sameeyey culimada baarta dhulka ama dagaalyaqaanada waxay aaminsan yihiin inuu jiray
أدون كان مر لأورنجري غون دوين لان maybe inaad aragtay waa suurtagal ah goondaweyna waa af soomaali oo dunida intay is haysato kala ruqruqin goondaweyn baa la oran jiray marka adigu saddexdi meeloodba ama saddexdi qabriba waa dul tagtay kan sri lankana waa tagtay jidda oo sacuudigana waa tagtay kii soomaaliyana waa tagtay marka aad isu geyso waxaad aaminsan tahay kan soomaaliya ee buurhayba ku yaalla ee obay haawo gurigeeda inuu kaa dhab yahay maad aaminsan tahay kaasaan u badinayaa marka laakiin haddana waxaa jirta markii biyuhu ay saa dhulka u kala qaadeen dadkii waxaa dhici karta ciiddii laftigeedu inay yaro kala durdurugtay laakiin haddana wax weyn ma kala ilaa intaasoo dhan ilaa jidda iyo guurhayga oo kale ma kala fogaan karto laakiin waxaa jirta qolo walba waxay isu malaynayeen ayagu inay barti taagan yihiin waayo dadkii dhulkii fidankiisa ma dhaqso ma dareemi karaan dad haddana cilmi baaris iyo ku shuqu lahaa ma ahan marka waxay isu malaynayaan qolo walba inay goobtii siyaaradu ay ka dhici jirtay ay weli taagan yihiin waa hagaag aad baad umahadsan tahay mudane qaasim waynu kasii gudbaynaa buuggan halkaa marka waxa iga soo baxday inta u dhexaysa buurhaybe iyo jidda u dhexaysa dhexdeeda weeyaan waayo labaduba marka waxay ku saxsan yihiin meesha kala barkooda ah oo ah dhulkan macnaha aan hadda sheegay ee ah waqooyi bariga ethiopia meesha soomaalida degto dhulkan soomaali galbeed halkaas weeya ayaa iladii soo baxday weliba kasoo bilow zeyla ilaa iyo dhulkan haw iyo intaas weeyaan waa hagaag qeybaheena dambe ayaynu faahfaahintaas kusoo qaadan doonaa saa horuu sheegay waa buug aan laga geyoonin su-aasha saddexaad ayaan brofeser qaasim xirsi barfa u gelayaa waxaad aad tilmaantay jaantada ama juqraafiga dhulka soomaaliyeed inuu yahay mid rabaani ah kusoo dhawow halkaasi bal inoo fasir waxa weeyaan dhulkan wuxuu yahay dhul rabaani ah dhulka o dhan waa dhul rabaani ah horta rabbiga wada abuuray dhulka oo dhan laakiin waxa weeyaan dhulkan soomaalidu wuxuu leeyahay astaan uu kaga duwan yahay dhulka kale astaantaas oo markaa dadkeedana saameynaysa cimiladeeda saameynaysa juqraafigeedana saameynaysa kulligeeda taa marka tusaale waxaa weeyaan waxaan usoo qaatay dhulka soomaaliya oo soomaalidu degto marka aad fiiriso waa dadka soomaaliyeed macnaha horta dad kale way ka duwan yihiin waa ka midab duwan yihiin waa ka qaab samays duwan yihiin marka la fiiriyana xataa d n agan hablo iyo la fiiriyo iyo kulli way ka duwan yihiin taa dhowaan soo sharfi doonaa marka tusaale waxa ay gaga filan halka iyada haddii aad kasoo safarto xagga ethiopia nageyla marka aad soo gaarto waxaad arkaysaa dhulku inuu u og yahay dhul soomaaliyeed geeduhu ay geedo soomaaliyeed yihiin dhaqanku uu dhaqan soomaaliyeed yahay dadku dad soomaaliyeed yahay intii o dhan baa indhahaga ku arkaysaa waa markaad nageyla soo gaarto sidaa usoo socoto tuulooyinka boqol maanyo iyo marka aad soo marto filita iyo halka aad kasoo dhacdo waxa weeyaan adiga oo meel kasta oad soomaaliya ka joogtay adoo gurigaaga joogaad u malaynaysaa sida ay tahay marka aad dhaqankii iyo dhaqan dhaqaalihii iyo aad isu eegto iyo dhirtii oo waxaan kusoo koobayaa marka heesta aan aadka aan uga helay oo buuggan aan ku qoray oo ah ay qaadaan baxsan iyo baa qaadabaan u malaynayaa ah wiilgeel la joogo oo gaajadu karaynin waa waxaa dhulkeenna u gaarahe laynagu garta reer guuriyo gabartina tibcan waa waxaa dhulkeenna lagu gartee nagu gaara geel odaxliyo gudin iyo hangool waa waxaa dhulkeenna u gaarahe laynagu gartaa dal gudiidan oon gubad lahayn waa waxa dhulkeenna u gaarahe laynagu gartaa way badan tahay heesta markaas marka dibigeesa weyna saas ku socta heestaas baa si fiican u sifaynaysa waxaad arkaysaa geed gaaban qodxayo leh maxaato islaan cunug xambaarsan meel ciyaalka sidaas ooga xambaara maka jirta adduunka guri waxaad arkaysaa aqal soomaali ah aqal soomaaliga noocaasa ciddiisata adduunka ma jirtoan soomaali ahayn meel kastoo soomaalida dhulka soomaalida o dhanna waa aqal soomaaligaasa laga dhistaa waxaa meel looga yaqaanaa hoori
meel aqal soomaali, meel daashad, meel xoosh, waxaasoo dhan baa la yidhaahdaa. Radada sida loo samaysto, qabada sida loo samaysto, waxyaalahaasoo dhan waa wax u gooni ah soomaalida oo cid la wadaagtaan ma jirinan. Ariga qaabka loo raacayo, qaabka xaynxayn looga dhigayo, geela oo maxay tahay geela irmaanka ah iyo ay hooyooyinka ilmaha xambaarsan ay raacayaan, qaababkaasoo dhan waa qaabab aan adduunka uga duwanahay. Waxaa intaa dheer marka ciiddeeda, ciidda soomaalidu waxay u badan tahay ciid madow, waa jirtaa carro madow ah, waxaa jirtaa ciid guduud, waxaa jirtaa carro cas, intoo dhan way jirtaa. Laakiin carro guduudka ayay u badan tahay soomaalida, guduudku hasi kala duwanaadeen. Qaababkaasoo dhan marka waxay sababaysaa dhirtu, dhir waxaa jirta marka aan laga helin Soomaaliya, Soomaaliya laga helo oo aan adduunka dhan laga helin, oo maxay tahay Soomaaliya marka aan leeyahay, marka Soomaaliya cabirno magaca Soomaaliyana aan isla fahmin, intaa aan ku noqdeen magaca Soomaaliya waa magac hadda dowlad baxshay, boqol sanaasto ahaa marka. Laakiin waxaan ka hadlaynaa waa dadkan, dadkeena ayaan ka hadlaynaa, dadka soo jireenka ah, isirka ama jaadka Soomaalinimada soo jireenka ah ee lakala dhaxlay baad ka hadlaysaa, ee qarniyada jiray. Ha, waa dadkeena noocan ah. Magacii aan doonaan qaadanna waxaa laga yaabaa sanadba magacii aan qaadan jirnay, boqolkii sano ama toban sano magac qaadan jirnay. Marka magacii ugu dambeeyey unbaa hadda Soomaaliya ah, oo isaguna macnihiisa meesha ku yimid ahna dhowr daawsabi doonta marka. Laakiin qaabkaas marka ay tahay yaad waxaad arkaysaa dadkii ebanihi isku xiran inuu jiro ciidda iyo dhirta iyo dadka iyo dadka dadka dabeecaddooda iyo dadka muuqaalkooda iyo dadka ficilkooda, intaas oo dhan oo la isku daray baa waxay abuureen humaag. Humaagaas oo sheegi oo tusinaya markaas hawada raacaya, humaag hawada raacaya, humaag hawada raacaya oo energy ah baa wuxuu abuurayaa markaas meesha iyada ah waxa ka jira. Waxa ay yihiin waa waxa noocaas hal tafsiir leh. Halkaas tafsiir matalan marka aan tusaale ka sidhigo waxa weeye midabo kala duwan oo midabada adduunka oo dhan oo la isku daray ayaa waxaa ka samaysma qaansaroobaad. Qaansaroobaadkaas marka uu samaysmo waxa uu waa signal loo dirayo cirka oo noqonaya markaas ka tarjumaya wixii dhulka ka jiray. Kaas baa marka mid lamid ah usoo noqonaya signal lamid ah. Halkaa marka waxaa imaanaysaa in cirkii iyo dhulkii ay isu ekaadaan. Waxaana marka waxaasoo dhan isku xoojinaya oo shidaalkaasoo dhan ka kacaya baddii. Baddii baa lamid noqonaysa oo isku si ay noqonayaan. Oo matalan badaha hadda badaha adduunka waxaa ka dhex jira badda dhexdeeda dhirta ku taalla ayaa dhirtaasa waxay tahay kala noocyo aan beriga laga helin siyaabo isugu khalqaldana. Laakiin badda Soomaaliya gudaheeda dhirta ku taalla waxay u badan tahay dhirta banaanka ku taalla iyo dhir kale oo badeed oo badda lagu yaqaano. Qaababkaasoo dhan oo marka iswaafaqaya baa waxay ka dhigayaan dhulka Soomaaliya qaansaroobaadkaas sameynayaan. Qaansaroobaadkaas wuxuu abuurayaa midabka buluuga ah, midabka buluuga ah oo ka samaysma marka isku dhafka midabadaas. Marka Ilaahay amarkiis waxa uu Ilaahay iswaafajiyay calanka markii la sameynayay in buluug laga dhigo. Hadda dadkii sameynayay xisaabtan aanagu hadda isku dhudhufanayo mayna garanayn xaqiiqatan, cilmi baarista may sameynayn, laakiin way iskaga nasiibsadeen. Marka maxay tahay Ilaahay baa ku toosinayay calankiina waa buluug, baddiina waa buluug. Marka dhirtiina iyo wixina marka kor laga soo waro buluug ay wixii wada noqonayaan. Marka sidaas aan u nahay waddan oo wada buluug ah. Waa hagaag. Professor Qaasim Xirsi Warfaa, intaa ayaanu maanta barnaamijkeeni. Xirsi Faarax, hallo. Professor Qaasim Xirsi Faarax, sidaan hore u sheegay, buuggan waa buug aan laga gayoonin. Waxaa inoo soo socda cutubyo cajaa'iba. Qaybta labaad waxaanu ku qaadan dhigi doonaa cutubka labaad oo ah Soomaali ayaa waarid u ah uumiyaha ama dadka dunida ku nool. Waxaanu kusoo qaadan doonaa qalfooftii adduunka ugu daaweyneed oo dagaalka Soomaaliyeed laga helay. Waxaanu kusoo qaadan doonaa qeexitaanka shaqsiga ama isirka Soomaaliga. Waxaanu kusoo qaadan doonaa Soomaali ayaa hooyo iyo aababa u ah afafka adduunka ka jira. Professor Qaasim, aad baan kaaga mahadcelinaynaa inaad nagal soo ajiibto, inaad qayb ka noqoto barnaamijka Airo TV ka baxaya iyo Soyaal iyo Simji.
inta ayayna maantana ku soo afmeeri doonaa. Barofesore, mar kale aad ayaan kuu salaamayaa. aad baan ku salaamayaa aad baan u salaamayaa dhammaan dhegeystayaasha meel walba ay joogaan, waa aad mahadsantihin. Waa hagaag, inta ayaynu kusoo afmeeranayaa daawadayaasha qadarinta iyo qiimaha leh ee nagala socda Airo TV. barnaamijkeena hordhaca ee aan maanta ku faaqidayno buugga la yiraahdo maqaamkeennii muqadaska ah ee uu qoray Professor Qaasim Xirsi Faarax oo ah aqoonyahan Soomaaliyeed oo ku nool waddanka Maraykanka. qaybaha dambe ee buuggan waan ka sii faalloon doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. waxaanu mar kale idin leenahay Ramadaan Kariim. khayr badan ayaan idinkaga tegaynaa. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.